بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، مرك كواد وسود وين يا مضحضة وغري قدومي قبل كبنادر تليحين كعيدن كحوق دلك الصومالية قدومي ياشي مضحضة بنجيدا وقدي بنجيدا الصومالية. أنت أكيد بمنطقة أدبان وفرح سنة إلى مضحضة أنا لجوكتو أيجو عن صومرني هلا إنه قبتين وهرر كل دون صومرتي سجود واقو مهد عليا سجارة هاند sida la socotaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed maadaama howlgallo uu ku jiro dagaaladii lagula dagaalamayay qabaaritan ay socdaan waxa booqasho noogu imaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir asigoo daba joogno dhiirigeliyay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed dhaawacooda ogaadana xaaladda iyo meesha iyo goobta lagu shaqeeyay markii uu noo imaaday kadib gudoomiyaha halkan wuxuu arkay xaaladda guud ee ka jirtay taasoo ahayd baahida taagneed ee ugu horeysa saalada qalinka ee ciidanka lagu shaqeyn lahaa gudoomiyaha markaa kadib asoona la dareemayo baahida iyo waxa jira ee arkay wuxuu noo sameeyay in uu noo balamiyay keenay bangiyada gudiga bangiyada si ayagana u arkaan uga jawaabaan baahideena gudiga iyo gudoomiyaha wada socda mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan nagu soo laabtay si ay xaaladeena wax uga qabtaan ugana jawaabaan waxaana loo xil saaray in baahideenii la sameeyo waxa ugu horeeya iyadoo la kala categorization loo sameeyay maxaa ugu baahi badan maanta baahideenii ugu xoogganayd ee saaladii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed inay shaqeyso khayr Allah siiyo gudoomiyaha iyo gudigii bangiyada Soomaaliyeed ayuu arrinkaas ka jawaabay waxay noo qalabeeyeen noo habeeyeen dib noogu kiciyeen saaladii isbitaalka ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed sidii aad arkaysaan taasoo hadda qaab standard qurux badan dhameystiran baahiyihii qofkii u baahnaa in qalin loogu sameeyey wax weynna ka qaadan karto ii sheeg howlgallada iyo baahida caafimaad ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad noo ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo gudigii bangiyada ee hoosaan isxil qaamay nagala qayb qaatay waxaa quruxda badan iyo qalabka quruxda badan iyo meesha quruxda badan ee aan soo aragnane noo habeeyey waana ka mahadcelinaynaa inta kale iyo ganacsatada kale iyo gudoomiyaha iyo dhammaan waxaan rajeyninaa ayagana kaalintoodii doorkoodii markasta ahum midba inuu kaalintiisii doorkoo ka geli karo oo ka qaadan doono si askariga dhaawacmo ahu meel comfortable oo ku yahay ku qanacsan yahay ciidankiisa loogu shaqeeyo hadhow markuu caafimaadana moraal uu ku dagaal tago wax walba uga jawaabi karo u yeesho waa soo dhaweynayaa waan idinkaaga mahadcelinayaa.